koox weysan ayaa toddobaadkii tagay 150 qof ku dilay galbeedka dalka Itoobiya, taasi oo dhalisay weeraro hargudasho oo dhimasho badan, sida ay maanta sheegtay gudida xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. Dadkan deggan halka weerarku ka dhacay ayaa gudiga u sheegay in dableedu ay dileen 150 qof, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay gudida xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. Weerarkan ayaa 18-kii bishan ka dhacay kadib markii ciidamada ammaanka Itoobiya ay ka baxeen qaybo ka mid ah gobolka Oromiya ee galbeedka Itoobiya oo xasilooni darro ay ka jirto. Sida ay sheegtay gudigu, goob joogayaal ayaa u sheegay gudida xuquuqda aadanaha Itoobiya in kooxda weerarka fulisay ay ka tirsan yihiin ciidamada xoreynta Oromada ee Oromo Liberation Army oo loo soo gaabiyo OLA oo horey loogu eedeeyey rabshadaha ka socda galbeedka iyo koonfurta Itoobiya. Dilalkan ayaa dhaliyay barakac xoogan oo ay sameeyeen dadka deegaanka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, kuwaasoo u cararay deegaanada deriska la'a. Gudida xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa sheegay in kadib weerarka uu dhacay weerar argudasha oo isir ku salaysan, kaasi oo lagu diray 60 qof, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 210 qof. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.